kulankan caawa looga arrinsanayay sidii guud ahaan ummada Soomaaliyeed loo jihay lahay loo baraaruji lahay shaqaalaha loo baraaruji lahay shaqaalaha dawladda aragtida iyo ra'yiga shaqaalaha rayidka iyo agaasimayaashana mowqifka ay ka taagan yihiin arrinta Itoobiyaana loo cadeyn lahay kulamadan insha Allah ta'ala way sii socon doonaan habeen walba ayayna socon doonaan ilaa Itoobiya looga guuleysto damaceeda guracan ee waalida ah ilaa looga guuleysto kulamada waxay ahaan doonaan joogto maalintina waa la shaqeynaa habeenkina waa la shaqeynaa Itoobiya waa cadow hooyadiis iyo aabihiis waa cadow aan laga cadowsaneyn Soomaaliya halka cadow kaliya ay leedahay ee mu'tarifka ee la yaqaan waa Itoobiya waa Amhaaro waa Tigre oo Abi Ahmed aabo u yahay ninkaas habaaran anagu waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan ku baraarujino Itoobiya inay cadow tahay oo aysan ahayn walaal oo aysan ahayn saaxiib oo aysan ahayn daris oo aysan ahayn xigaal aysan noo ahayn wax dana naga dhaxeeyo iyo wax wanaag naga dhaxeeyo iyo wax nagala dhaxeeyana aysan jirin intaas inaad dadka Soomaaliyeed ku baraarujino ayuu kulankeenu daaran yahay qof Soomaali ah oo damiir leh oo Soomaalnimo ku jirto oo dadnimo ku jirto oo dhig Soomaaliyeed ku jiro marnaba Itoobiya ma taageeray Itoobiya waa cadow qofki taageerana waa cadow waxa doonta ahaw xilka doontahay maqaamka doontahay waxa awooda doontahayso hadda Itoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay cadow inaa taan ku aragnaa maxkamada lagu la fuulaa waa lagu dacweynaa meel walba laga sheegaa Itoobiya lama taageeri karo waa qiyaano qaran waana wax aan la aqbali karin qaacinul wadan qofka Itoobiya taageero waa qaacinul wadan misku diidanne qofka Itoobiya taageero waa qaacinul wadan dadka Soomaaliyeed saas inay ogaadaan ku baraarugsanaadaan diidan Itoobiyaanka iyo damacooda diidan shaqaalaha dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayagoo isku duuban inay si wada jir u wajahaan waxaan rabnaa annaga waxaan difaacaneynaa maanta dhulkeena iyo dadkeena iyo badeena iyo diinteena iyo dhaqankeena iyo dowladnimadeena iyo jiritaankeena umadeed waay mana ka gorgortamayno Itoobiya waa looga adkaaday sida xogayaha joogtada uu sheegay siyaasad ahaan diblomaasiyad ahaan waa looga adkaaday haddii dagaal ay soo qaadana ilaa kanoogu yar uu ka dhinto wallahi billahi talla Itoobiya inays dalkan qabsanaynin lagu riyoonin kuwa Itoobiyaanka taageeraayo kuwa jawaasiista ahow waa laga gudbay xilliga Itoobiya loo dhiibi jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed waa laga gudbay xilliga Itoobiya ay cili jirta diyaaradaha dalkeena ay ka cili jirta waa laga gudbay xilliga Itoobiya ay dadka naga qafaali jirta naga afduuba jirta waa laga gudbay xilliyadaas oo dhan waa laga soo gudbay ma laga taageeri karo Soomaaliya gobol ka mid ah Itoobiya ma laga taageeri karo qofki ka taageerana waa dambiile sharciyana la horgeynaa waa maasantiin kulamada waa joogto waa socon doonaan waxaa abaabuli doonaa kulamo waaweyn bulshada ayaan soo bixi doonaa haddii uu Ilaahay yiraahdo agaasimayaasha qayb badan aad dibadda ku maqan insha Allahu ta'ala laakiin waa ka midaysanahay mowqifkaas kulamadana waa socon doonaan xukuumadda dan qaran iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ugu weyn yahay dalka go'aanka ay qaateen Itoobiya ay ka qaateen annaga ayaana laga rabaa oo dhalinyarada inaan fulino annagaana laga rabaa annakaana laga rabaa inaan dhaxalka aan leenahay ee dalkeena ah iyo dhaxalka kuwa naga dambeeyay leeyihiin inaan difaacno annagaana laga rabaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.